وكما أورور سياسة ديتك استعمالي فوتوشوبكا كدب مركي او تاقيريالك وايي قبالة باريغة جمهورية دا سومالي لان محاد كلاسو عطا لبدا أورور سياسة ديت بغاشا اي فرس كاها وكوكالا قوليستي ترتنكي هقاميكو قوليستي ابالك اي سويالك وشعبك سومالي لان كليي هاي اي سياسي ان وحبا وصورنغان ايي نسكو بربرنغي ناور بحنتينن هوي قدرا ويشتا يهلغن كمدح بناني دا سومالي لان حرونتي سلاس عانود ايا وحا اي مانتا مرتي جيلين اي سي دورشة دا ورورها دا ايا صحابتا بدن هردن كيدا هدبا وحي قبالة دا سول اي سناك سيگار او كال ريبيين لبا سياسي او اسكو ديگانا كالان هو قامين ايا ارورك شعبك سومالي لان يسيدا او كالي وابيري وانا بقاشا اي فرس كم دوين كي وقدن بيسي كودح ترتما اي كاموريا دا سومالي لان قده هيدا labadaha hoggaamiyey ayaa waxa ay qabeen mid kastaaba dareenka ah inay kala reebayaan gobolada Sool iyo Sanaag labadan hoggaamiyey ayaa isu ahaa baqal iyo faras oo aan marnaba orodka isku gaareen Cabdi Rasaaq Ataash ayaa waxa uu ka waayay wax taageero ah gobolada Sool iyo Sanaag hoggaamiyaha ururkani oo markii horeba lagu xamanayay in uu lacag ku bixiyo taageerayaasha uu ku soo bandhigayo dowladtiisa ayaa waxa uu kala kulmay wajigabixii ugu ballaarnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 24 saacadood ee ugu dambeeyayna waxa uu ku hawlanaa sidii uu taageerayaal uga heli lahaa magaalada Laascaanood fagaareyaasha bulshadu isugu timaadee ee magaalada Laascaanood ayaa waxa laga dawirinayay dad lacag la siiyo u buuxiyo urur siyaasadeedka waaberi 400 looga baahna ugu dambeyntii markii urur siyaasadeedkani ku guul dareystay inuu taageerayaal ka helo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu adeegsaday sawirro photoshop ah kuwaasi oo dad iyo laysu soo ururiyay ay baraha bulshada soo dhigeen oo ay ku sheegeen taageerayaashii iyo cududii ay ku soo bandhigeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xarunta gobolka Daraawiishta ee Sool iyo sida oo kale gobolka awoweyaasha ee Sanaag ayaa waxa uu kala soo huleelay urur siyaasadeedka waaberi guul darro baaxadeed leh waxana ay kaliftay farsamo kasta oo uu isticmaali karo taasi oo uu taageerayaal ku muujin karo kuna majara habaabin karo shacabka Soomaaliland inuu sameeyo hoggaamiyaha halkarka ah ee dadka gobolka Sool iyo Sanaag dhitada u sii dhigtay Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye iyo urur siyaasadeedkiisa shacabka Soomaaliland maxay ka sameeyeen goboladaasi urur siyaasadeedka shacabka Soomaaliland ayaa taageerayaashii ugu badnaa 14 urur guud ahaan waxa uu ku soo bandhigay gobolada Sool iyo Sanaag iyadoo baqashii iyo faraskiina ay ku kala baxeen gobolada Sool iyo Sanaag oo uu noqday faraskii Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye haddaynu si gaar ah u soo qaadano wacdarihii uu ka dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu isu keenay taageerayaashii ugu badnaa oo uu ku soo bandhigay goobtii loo asteeyay dowladtiisa iyadoo dadka reer Sool ay garanayaan waxa uu gudo iyo waxa uu galo sida oo kalena uu abaal u soo dhigtay dhitada iyo tacabka uu soo gashaday Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye dadka reer Laascaanood ayaa waxa ka mid ahaa qaar ka mid ah cusbitaalada magaalada Laascaanood inuu isagu dhisay taasi oo ay maanta ku abaal mariyeen manfici iyo abaalkii ay u hayeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye waxa ay kala saareen shacabka gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland hoggaamiyaha dheefta iyo hoggaamiyaha dhalashada Soomaaliland u jooga Dr. Saleeban Axmed Ciise Xagle Toosiye ayaa waxa uu ku leeyahay sooyaal siyaasadeed oo maguuraana jamhuuriyadda dhexdeeda waxana uu doonayaa sinaan iyo cadaalad in uu horseedo mansabka ugu sarreeya oo ah madaxweynena ka gaaro urur siyaasadeedkiisa shacabka Soomaaliland ee uu majaraha u hayaana waa kan keliya ee la hubo inuu u gudbi doono saddexda xisbi qaran ee waqtigan xaadirka loo hirdamayo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.